شوف اللحظة مرة الثانية. الله لولا هناك ريبلاي لكانت تتجاسل ولديك مرة عالية. نص الميدان ممتاز رجيم ولكم الدفاع ممتازة. ciyaartan lagu soo gabagabeeyay tartan ciyaareed muddo socday oo ay ka qayb qaadanayeen 12 kooxood waxaana tartanka lagu xusay marxuum Salaax Yacniin oo kamid ah xidigihii kubada cagta ee Soomaaliland labada kooxood ee ciyaarta kama dambaysta isku soo haray ayaa ku kala ciyaaraya magacyada Khadar Furniture iyo Saxardid Store labada kooxood waxay soo bandhigeen ciyaar aad u qurux badan oo ay ka wada heleen dadkii u soo daawashada tagay iyadoo kubada ay ciyaarayeen ahayd mid qurux badan oo ay ka muuqato farshaxanimo badan oo dhalinyaradani ay kubada cagta muhiim ugu leeyihiin ciyaartaasi waxay guushu raacday kooxdu ku ciyaareysa magaca Khadar Furniture munaasabad abaalmarino iyo koobab lagu gudoonsiinayay kooxdu guuleysatay ayaa garoonka lagu qabtay dhalinyarada tartanka soo agaasintay ayaa madasha ku sharaxay kooxaha ka qayb galay iyo sida uu tartankan u qabsoomay agaasimaha waaxda ciyaaraha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland Mr Maxamuud ayaa halka ka jeediyay hadalay isku jira ammaan iyo dhiirigelin maareeya ku xigeenka telefishanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland Mustafa Qodax ayaa ka warramay ahmiyadda ay leedahay in dhalinyaradu ay horumariyaan xirfadda kubadda cagta. Waxaan ducaynaynaa marxuumka loogu magac daray koobkan Salaax Yacniin leh Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo. Taariikh weyn buu waddankan ku lahaa, nin sheekhu ahaa, aqoonyahan buu ahaa, runtii taariikh fiican buu waddanka ku lahaa. Cidda maamuusteena iyagana waanu u mahadcelinaynaa oo kow ka yahay ninkii awoog u ahaa iyo marwadiisa Nuure Xuseen Dhalla. Agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland Maxamed Xuseen Dhabeeye ayaa tilmaamay sida ay u mudan tahay in la xasuusnaado haliyadii kubadda cagta ee Soomaaliland ay la. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynaynaa ciddii kasoo qayb qaadatay, intii gacanta ka geysatay iyo intii ciyaaraysayba, runtii magaca koob tartanka lagu xuseeyey oo hore loo sheegay taariikhdii iyo waxa weeye magacii iyo waxa weeye maamuuska uu qaranka iyo dalkii dadka Soomaaliland ba ku lahaa ayaanu la qabnaa. Aad iyo aad baan la hogamariyeynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Gabagabadii garoonkaas koobka lagu gudoonsiiyey kooxdii ku guuleysatay tartanka loogu magac daray marxuum Salaax Yacniin ee Khadar Furniture ku ciyaareysay.